داود ku soo dhawaada markale barnaamij gaar ah bisha Ramadaan inuu kaga hadlaynay xagga bisha Ramadaan iyo ciida ayaan maanta ku soo qaadan doonaa shaqal garad ee barnaamijka live noogu jira inuu ku soo dhawaynaa ku soo dhawaada shaqal garad markii hore barnaamijka maanta bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin wa ba'da assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu taaba allahu awqaatakum bi kulli khayr wa asal allahu subhaanahu wa ta'aala yataqabbala minna as-siyaama wa saa'ira al-a'maali jami'an walaaliya ilaahi bay mahadii usugnaati tabaaraka wa ta'aala fil ula wal aakhira waxaanu rabbi uga mahad celinayna tahaynaa inaan uga mahad celino markasta nimcooyinka badan ee uu ina siiyay ee aan la soo koobi karaynin rabbinaa inaga dhiga adoomo shaakiriin ah aamiin waxa mudan inaynaan ilaabin inaan u mahad celino walaalkeen maxamed iyo oo ah daadihii ka ah barnaamijkan oo inoo soo gudbiyay TV-ga Salaxley kaas oo ay bulshada ugu soo bandhigaan ama ugu soo gudbiyaan fariimo runtii wax ku ool ah waxa leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aydin ka abal mariyay sacyigiinaasi hana aydin ka aqbalo waadna ku mahadsantihiin intaa kadib ikhwaani wa akhawati fil iimaan galabta waxaynu soo qaadan doonaa ama dhanbaalkaan halkan idin ka soo dirayo iyo fariintayda ay xambaarsan tahay oo aynu kaga hadli doonaa saddex qodob qodobka koowaad insha Allah ta'ala wuxuu noqon doonaa sakaatul fitriga oo runtii waqtigeedii ay fooday inagu soo hayo waxa kale inuu milicsan doonaa oo si guud isu xasuusin doonaa insha Allah ta'ala salaada ciida ee ciidul fitriga insha Allah ta'ala maadaama sanadkan waliba si khaas ah guriyaha lagu tukanayo oo waagii hore dadku daa isugu iman jireen musallayaasha iyo masaajidada maanta taasi way ka duwan tahay waxa weeyaan waxa lagu tukanayaa guriba lagu tukanayaa marka inaynu xogaa isku baraarujino ayaan iyana meesha ka marnay insha Allah ta'ala waxaan ku soo qaadan doonaa arrinkaasi qodobka labaad qodobka saddexaad oo gunaanadka iyo gabagabada iyo dhamaystirka kelimadeena ah waxaynu ku milicsan doonaa insha Allah ta'ala bisha Shawaal iyana inoo bilaabi doonta insha Allah ta'ala in qariib iyo dadka muslimiinta inay yihiin ama ay u fiican tahay inay ka soomaan lixda bari bisha laga sooma fadliga ay leedahay baynu insha Allah ta'ala ku soo gunaanadi doonaa bi idnillaahi tabaaraka wa ta'ala barnaamijkeena haddii aynu ku horeyno qodobka koobaad ee fariinteena ay xambaarsan tahay ayu halixo wala khawaat waxa weeyaan sakaatul fitriga walaalayaal waa waajib maaha sunne maaha mandub iyo mustahab midna waxa weeyaan waajib weeyaan waxa uu ka mid yahay cibaadaadka waajibka ay tahay in qofka muslimki inuu guto isla mar ahaantaana xil iska saaro inuu dayacana ama hadii uu dayacana uu ku dambaabayo walaalayaal wujubnimadeeda waxa ku tusinaysa adillo min alkitaabi wa sunnah minha waxa ka mid ah adillada ku tusinaysa zakatul fitrigu inuu waajib farada uu yahay qowluhu tabaaraka wa ta'aala fi kitaabihi قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى ايضا سي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وحي نزلت في زكاه الفطر ايضا سي وحي كسو دغتي اما اي كهدلسا زكاه الفطر مركا معنيهدو وحو نكونيا قد افلح وحليباني من تزكى قفكي زكاه الفطر بحيي وذكر اسم ربه تكبيرتي نقاده تكبيرتي عيد فصلى صلاه عيدنا تكدي marka taas waa adilla ku tusinaysa walaalayaal in mashruuciyadeeda iyo wajubnimadeeda ku tusinaysa weeye saxaabi kale oo kamida saxaabada nabiga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam radiyallahu anhum ajma'in wa aba sa'id al-khudri lawran jiray oo kamida ha min culamaa saxaaba ayaa saguna wuxuu yiri kana rasuulullaahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rasuulku waxa uu ahaa yaqra hadhihi al-aaya mid akhriya ama kana rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra hadhihi al-aaya aydan ayu akhrihi jira qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla thumma yuqsimu zakata al-fidri qabla an yaghdu ila al-musalla hadith ka simanihi su waxa weeye nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wuxuu akhrihi jira aydan bu akhrihi jira kadibna zakata al-fidri ga ayu qaybin jira ka hor inta aanu u bixin musallaha iyo meeshi banaaneed ee salaada ciida nabi uu ku tukan jira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maadaama nabigu sallallahu alayhi wa sallam aayada uu akhriyay kadibna sakaatul fitrigi uu qaybiyay waxay ku tusinaysaa taas walaalayaal sida saxaabigaasi Aba Sa'id al-Khudri uu inoo soo wariyay cilaaqada ka dhaxaysa aayada iyo sakaatul fitriga waxaaba nas sariixa oo saxiix ah xadiithka Cabdullaahi ibn Abbaas radiyallahu anhuma ee macruuf ka ah ee mashhuur ka ah inda muslimiin ee saxaabigu uu yiri farada rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatul fitri
nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu waajibiyay oo farad uu ka dhigay sakaatul fidriga ayaa uu waajibiyay marka walaalayaal nusuustaas aynu soo sheegnay iyo nusuus badan oo kale oo maaragtay runtii laga heli karo min kitaabillaahi subhanahu wa ta'ala iyo sunnaha nabiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam waxay ina tusinayaan sakaatul fidrigu inuu yahay cibaado waajib ah isla mar ahaantaana walaalayaal mudan inaynu ilaalino insha Allah ta'ala sakaatul fidrigu ayuha al-ikhwa yuku waajibaya yaa ay tahay sakaatul fidrigu inay bixiyaan sida xadiiskaasi hadda aynu bilowgiisa soo sheegnay xadiis kalaba ay cadeeyeen nabigeena sallallahu alayhi wasallam waxa uu amray oo sakaatul fidriga uu ku waajibiyay dhammaan muslimiinta oo dhan haduu yahay qof nin ah gabadh qof yar qof weyn qof xor ah iyo qof adoona intaba dhammaan dadka muslimiinta ah waajib ayaa ay ku tahay sakaatul fidrigu xagga wujubnimadeedana waa iskaga mid qofkaasi marka ay ku waajibaysaa intaasi kadib waxay culimadu yiraahdeen qofkaasi waa inuu yahay qof haysta ma yaziidu can quuti yawmihi wa laylati qof haysta wax ka badan wixii ku filan habeenka ciidda iyo maalinta ciidda macnaha qofku haddii uu haysto oo ay agtiisa yaalaan wax asaga ku filan iyo haddii cid uu mas-uul ka yahay ay jiraan wax ku filan habeenka ciidda iyo maalinteeda zakaatul fitrigii waa laga rabaa ama haddii uu qofku yahay qof wax ku filanba aan haysanin habeenkii ciidda iyo maalintii ciidda ama dadka uu mas-uulka ka yahayba aan u haynin wax ku filan habeenkaasi ciidda iyo maalinteeda zakaatul fitriga laguma laha walaalayaal sidaas baanay tahay sida shareecadeena ku sugan waajibkana inagu ah inaynu samayno waxaa kale oo walaalayaal mudan inaynu ishaarno yacni waynu iska soo ururinaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala sakaatul fidrigu inaguma cusba dad muslimiina baynaho weligeen soo bixin jiray culimadana intaasaynu ka maqalnaa axkaamteeda marka insha allahu tacaala waxaan halkan idinka soo gudbinaya waa baraarujin iyo isxasuusin iyo tadkiro oo keliya maaha litacliim ayuha alikhwa xigmada walaalayaal allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisu ay u waajibiyeen sakaatul fidrigu waxa weeyaan duhratan lisaa'imi min allaqwi walrafathi wa tacmatan lilmasaakiin sida xadiidkaasi cabdillaahi ibnu cabaas iyo saxaabo kaleba ay warinayaan nebigu sallallahu calayhi wasallam uu ku sheegay macnuhuna waxa weeyaan walaalayaal waxaynu nahay ikhwaani wa akhwaati fillah dad bashara baynu nahay xilliga aynu soo soomanayna bisha ramadaan dhexdeeda waxaan shaki ku jirin in ay akhdaay inaga dhacday akhdaadaasi oo noqon karta kuwa qawli ah iyo kuwa ficli ah labadaba waxaa dhici karta inaa tiri yow min alayaam ama maraat min alayaam inaa tiri hadal aan laa'iq ahayn inuu qof muslimi oo soomani uu yidhaahdo waxaa suurtagal ahoo dhici karta in mid inaga midihi uu sameeyey ficil aan ku habboonayn qof mu'minahoo saa'imi inuu sameeyo marka walaalayaal laqwiga iyo rafadkaasi yacni allaqwu fi laqwaal walrafadu fi magrasa afcaal way inaga soo wada dhacdaa dad macsuumiina ma nihin marka wixii akhdaa ahaayee inaga soo dhacay iyo wixii naqsi ku yimi xagga ajriga siyaamkii aynu soo soomanayn ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu dhammaystiraya dunuubtii aynu samaynayna ilaahay wuu inagaga dhaafayaa tabaaraka wa tacaala wahaada fadlu min rabbi alcaalamiin ayuha alikhwa walakhawaat masalan salaada markaynu tukanayno salaada haddii aad gafto oo qalad dhexdeeda aad salaada dhexdeeda qalad kula timaado waxaa la inoo jideeyay inaynu la nimaadno sujuudu sahwi inaynu la nimaadno wakadalika walaalayaal soonkuna waa sidaasoo kaleo haddii wax akhdaa ah waana inaga dhacaysaa dabcan wixii akhdaa ah ee aynu soonkeenna dhexdiisa kula nimi ee ajrigiisa laga yaabo inuu inaga nusqaamiyo ee ka mid ahaa min alaqwaali walafcaal ayaa rabbi tabaaraka wa tacaala raxmatan minhu wuxuu inoo jideeyey in aynu sakaatul fitriga bixinno rabbunaana caza wajalla bifadlihi dunuubtaasi iyo akhdaadaasi iyo gafafkaasi iyo turunturooyinkaasi aynu ku dhacnay aynu la nimi ayuu sakaatul fitrigii inagaga dhaafayaa siyaamkeena wuu inuugu kamilayaa oo wuu inuugu dhammaystirayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala soonkeena haynoo dhammaystiraa sida oo kale waxaa kale oo loo jideeyey waxa weeyaan inay noqoto tucmatan lilmasaakiin dadka masaakiinta ee fuqarada ahee min almuslimiin ka midi maalintaasi ciidda sida dadka kale ee aqniyada waxaysta ay u faraxsan yihiin si lamida iyaguna inay u farxaan oo aanay maalinta iyo habeenkaasi ugu yaraan ka walwalin wixii ay cuni lahaayeen oo madaahiru alfarax waalsuruur ay kala mid noqdaan ayuha alikhwa waalakhawaat dadkooda walaalahood ah ee muslimiinta ah
يعني ددك مسلمين تي ولا ليال وحويان ضد السطرة أو السنة وضد أي تهي إن إسكور قبان مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى سيد النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحديث كاسيكويل أو كما قال ما دام ددك مسلمين تي الطبيعة ذو ذا يخلقوا ذا iy walaalayaal hab dhaqankooda saas ay ka mid tahay waxa laynoo jideeyay maalintaasi dadkeena jilicsan inaynu ka warqabno oo wixii aynu ku saacidi karno aynu ku saacidno marka sakaatul fitriga sababaha loo waajibiyay ayay ka mid tahay walaalayaal dadka maaragtay fuqarada ee muslimiinta maalinta iyada ah in wax la taro walaalayaal intee in leg baa la bixinaya sakaatul fitriga marka aynu soo ururina waa saacan min tacaam baa la bixinaya saac min tacaamna waxaa looga jeedaa waa afar mud qof sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiin afar jeer in labada sacab uu ku qaado marka arintaasi loo bandhigo ama loo qiyaaso waxyaabaha maanta wax lagu miisaanto ama lagu miiso waxay noqonaysaa wax la mida laba kilo iyo badh cuntada beledkaasi markaasi aad joogto laga cuno hadday noqoto bur hadday noqoto bariis hadday noqoto timir hadday noqoto sabiib hadday noqoto iyo waxyaabaha kale baasto hadday noqoto waxyaabaha kale ee bani aadmigu uu quuto ee agtiisa macruufka ka ah ee la isla wada yaqaano ayaa lagu bixinayaa qof kasta xilliga la bixinay ama intaynaan arrintaasi ka gudbin walaalayaal waxaa mudan inaynu isweydiino waxaan cunto ahayn ma lagu bixin karaa cunto waxaan ahayn ma lagu bixin karaa cuntadaasi aynu soo tilmaanay saaca ah saacuna uu u dhigmo afarta mudna aynu idhi waxa uu u dhigmaan laba kilo iyo bar taqriiban oo cuntada markaasi beledkaasi laga cuno ama bani aadmigu ay cunaan markaasi meeshaasi ku nooli ah kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin wixii kale cuntee la cunana looga qiyaas qaadan karo waxaan ahayn ma la bixin karaa taa waxaynu uga jeednaa lacag ma la bixin karaa oo qofka miskiinka lacag ma la siin karaa walaalayaal masaladaasi iyada ahoo iminka beryahan dambe khilaaf uu ka yimi waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo عهدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعهد الصحابة والتابعين العقوي هيستين صحابة يمقرنسا تابعين تي أتباع ذو دبواي هيستين العقوى لليال لكن رسولك صلى الله عليه وآله وسلم وحا واجب يلي إنا ينو بحنه إنا ينو عنط بحنه لكن إنو قمو واجب يلين إنا ينو العق بحنه العقوي هيستين ذاتك فقردين العقوي أبهنايين عهدي رسولك عهدي صحابة عهدي تابعين لكن كما يسقنان أيها الإخوة والأخوات نبينا إنما أمر صلوات الله ربي وسلامه عليه إن العقب بحنا عن طائي نقب بحنينا لعقت مرك قارك ذا نسك ورورنا أيها الإخوة إلا إذا هذا قف في طبعا دولار با مقرنا سا كواجبي معنيه ذو ما هين طبعا كاد دولار قف مسكين الله سينا معنيه ذو حويه طبعا كاد دولار قف قاسم مرك أما عدة أما جهدا أما مؤسسة داسي أما جمعية داسي ورورنا سا أي قاضي سعنتا يكو يبين سعنتا أهاننا waa inay u bixiso ay u siiso qofkii miskiinka ahaa qofkii miskiinka markay cuntadii gaadho ee uu maaragtay qaato isagu hadduu rabo ama ha iibiyo ama ha dhigto sida uu doonayo inuu yiraahdo shariicada ayaa u fasaxaysa walaalayaal taasoo dabcan dee ah wixii bannaan inuu ku sameeyo marka walaalayaal waxaan leenahay lacag laguma bixin karo oo qof miskiina lacag lama siinayo qowlkaasaana ah qowlka asalka ah waana sida nebiguina amray salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi hadii aynu raacno oo ka kaamil badan hadyigii nebigana ma jiro walaalayaal sida aynu la wada socona aynu wada ognahay ikhwaani wa akhawaati fillah goorma ayaa la bixinayaa insha allah tacaala sakaatul fitriga goorma la bixinayaa goorta la bixinayaa ikhwaani wa akhawaati waxay ku xidhan tahay xilliga ay waajibayso sakaatul fitrigu wuxuu waajibaa bacda quruubi shamsi min aakhiri yowm min shahri illahi ramadaan maalinta ugu dambaysa bishii ramadaan bacda almaqribka ayay waajibtay ayuha alikhwa walakhawaat laga bilaabo xilligaasi ay waajibtay wixii ka dambeeya ilaa laga gaarayo qabla salaati alciid salaada ciida inta aan la tukan ka hor ayaa ah xilliga mudan ee munaasibka ah in la bixiyo ikhwaanii wa akhawaati fillah nebiguna sala allahu calayhi wasalama wuxuu amray an tuaddaa in la bixiyo ama qofka muslimkii uu bixiyo sakaatul fitrigiisa uu bixiyo qabla khuruuji ila salaa inta aan loo bixin salaadii ciidda inta aan loo bixin in la bixiyo markaa qofka xilligaasi bixiya nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay sadaqatun maqbuula macnaa zakaatun maqbuula sako maqbuula oo ajrigeedii oo kaamila insha allahu tacaala qofku uu ilaahay agtiisa ka helayo
أما قفك بحي النبي صلى الله عليه وسلم سيدي نوشي بعد صلاة العيد فإنما هي صدقة من الصدقات بأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أجري قيدي وقانوس قامية ووحد يالانا سا أجري صدقة عادية أي لهيد لكن أجري سكاة الفطر أضاء اسكاد ضيعي هدي أي كغول آفتي فضيت سيئات فضيت ستي أما هذا عذر دار لهيد أرنتا سيكو متر طوال عليان لكن هدي سكاة الفطر بحيثه قبل ما بعد صلاة العيد ويكاقو ديسا لكن أجري أي كانوس قامية أرنتا سوردان سيئين ولا ليال مركاسي أنا أدعين وإن إنه سيد اللغو تلقى لي رسولك إنه أمره صلوات الله ربي وسلامه عليه سكاة الفطر جي أن يستغب حنه وحرب إخواني وأخواتي في الله إنا برارتيو وحدعي كرتا قف هل كنشوغة وقف كي مزول كاها هو يدي أما آبه إنه ودن كنشوغة عرورتي أم عد ومسول كي هنا أي شوغان بلد كلا إي ودن كلا أي شوغان ما هل كان وشوغة أبو قب حنيا مسميش عرورتي غيرك إنتي سي كلا أي شوغان أي قب حنيا أصل قول عليا الوحى ويان قفك مسؤول كا ضد كان كلام مسؤول كا هل كوجوه فقرضة شو ته أي سكاة الفطر جا أي سكاة المال كا جب أي واجبين عدة هل كا بلد كا شو تف قرية مساكينها لجهله عد كا حق له مجرته إلا حالات نادرة مرك الله قصر يبقى مويانه حالات كا سمحين نقول كران حالات كا سواحين نقول كران مثلا فقرضة بلد كا مرك شو تشوه waxa jira fuqara ka sii daran oo ka baahi badan oo balad kale jooga hadii taasi ay dhacdo oo muhaqiq ay tahay oo aan imala awali ku tiri ku teenahayn ee halka aad joogto fuqarada joogta ay wax uga iska haystaan laakiin balad kale oo kamid ah min al buldan sidii wadankeenii oo kala Soomaaliya oo kale ay jiraan dadkan halkan jooga ka baahi badan culimadu waxay sheegeen in loo diri karayo oo qofku sakaatul fidrigiisa dadkaasi baahan uu diri karayo waxay ku dareen dadka baahan ee baladka kale jooga khaasatan haday hindu qaraabo kula ah dad qaraabo kula ama dad talabatul ilmi ah ama dad balabada kilo iyo barkaasi ama halkan ha joogan ama wadankii ha joogan waayo dadka waxaan arkaa in badan ku murmay hadii aad halkan joogto $10 baa kugu waajibay waa inaad $10 dirto waha kada halkan aad joogto $10 kugu may waajibin ee 2 kilo iyo bar cunta aba kugu waajibay labada kilo iyo barkaasi waxay doonayaan noqdaan lacagtii la doonaha laga soo siiyo ama $5 laga soo siiyo ama $20 laga soo siiyo ciimaarta shayga mu'tabar kaahi maaha lacagta laakiin waa cuntada weeye marka Soomaaliya hadii la joogana 2 kilo iyo barun baa la bixinaya halkan cidii joogtaana labada kilo iyo barkaas iyo wama hawla siyadatan wa nuqsan nuqsanan ayun baa la bixinaya walaalayaal marka arintaana inaynu ku baraarugsanaano waa arin aad iyo aad u muhiim ah ayuha al-ikhwa wal-akhawat إلهنا تبارك وتعالى وحين كرجيننا أحبائي في الإيمان إنه سكات كنا إن أقبل تبارك وتعالى صوم كنينا إنه ما يستره إلهنا سبحانه وتعالى قففك يا خلاضاتك بشر بين النهوضات سكض عفاء بين النهاي إلهي سبحانه وتعالى دنوبك أي نصوص ما إني أنت أي نصومنا ربيجين تبارك وتعالى إنك قد عفوا قدم كل بعض يعني تعالي إنه وجود من بعد ذلك وحويا أيها الإخوة صلاة عيدة صلاة عيد مرهورنا وين كهذا اللي علمتنا وين كهذا لين وحديث الأسبوع بابا يهيد با أما حديث كي علمتوا أي أبض نيت كهذا الكيس لو ركع شيء قدام بي صلاة عيد ولا ليال ما هو واجب ما أها فرض وحوي وسنة مؤكدة ولو بعض العلماء إخواني وأخواتي في الله أي جارسيين إن يتهي واجب لكن سيد الجمهور كأي أبضينهن راجحناه وحوين إن يتهي سنة مؤكدة إن أي تهي مركا من سننها وحكم ذها ولا ليال إن أنا مساجدك اللي قلت كنا مال مصلى هو بنان اللي قلت كده من سننها وحكم ذا أيها الأخوة أنت آدم بحين إن تسيء أفرطوا حبضات مرا أتسيء عنتو ومن سننها وحكم ذا أيها الأخوة إن ضرف عن حرطو طيب يم أدب وناسن أتسيء استعماشو إن أنت تسيء سعطو تكبير تأتسيء قادو مركا اتسوتو كتو كدب طريقي اد مركي هوري مرتين مد ان هين اد صومرتو وهكذا وحلاليه وحاسي وحي كميد هاين عيد يا سنن كيدا اي كميد هاين لكن ايها الاخوه جائحه جرتا يا حنون كان يا مصيبدان عام كه بني ادمي سامايسي ميل كستو اي جوغان درتيد وحا لو بدن يهي ان غريها لو توكنيو سدا دراده ايها الاخوه ولا خوات وحن اورن كرنا دركاغي قروخده بدنا واد خيلان كرتا shaawarkii ama qubaysigii ma garanaysaa waad samayn kartaa
ذكرجي يوم قرنا ساعد كارتي وقاضي كرتاسي لو غفي عنا وحويا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وحاض قاضي سامارك تولى لي الذكر جاس أيام قاضي سجرجات قاضي كرتا إن شاء الله تعالى وحلا لي وحي كوسور تجلى إن الجرجة قصة ما يساء كم إذا سنن كعيد أرنوا سماين يساء طبعا طريق عاد مركي هو رب حضي عاد سيمر تي أو مرك كلامك لا تسامر يساء متشرو تسوي تعذري ويا جرجة أيات شوكتها أن قطب كل بعض أن ربناه إن برارجنا وحويان صلاة عيد أيها الإخوة قرط اللي تكني وحويان قرط صلاة الضحى اللي تكده إلا إيوه لججاريو حلق صلاة الظهر مارك الزوالك عد عيد أي كي لنا يسوع في كبد السماء أما السماء برتمه ذا كي لنا يسوع أهنا وقت وصقله صلاة الظهر وقت جد أيها الإخوة لبرق عدود بل تكنيا قراءة ولا للجهرة سيد الصناهي وحويا رق عدد كوباد وحا تكبيرنا يسا بعد تكبيرة الإحرام مركا عد الله أكبر تراهدي عد صلاة حرطو تدوات شير بعد الله أكبر أرانا يسا تدوات سيد شير عد الله أكبر أرانا يسا رفع اليدين واد سمين كرتا سيدو دنواد كغول لابنان كران قعموه اللبض وابنائيه وحدبان مالها أما تكبيرة الإحرام كوائنا لبضا قعموه aad kor u qaado oo aad sidii salaada markaad u xidhanayso oo kala waa inaad u xirato todobaad jeer markaad Allahu Akbar tiraahdo bacda takbiirata ihraam waxaad akhriyaysaa suuratul faatiha iyada akhriyaysaa insha Allah ta'ala hadii aad markaasi quraanka xifdisan tahay ragcada koobaad mina sunna waxa kamid ah inaad walaalayaal ku akhrido suurada maala suuratul a'la subbih isma rabbikal a'la ragcada labaadna aad ku akhrido suuratul qashiyah hal ataaka hadithul qashiyah وهذه القرآن كي مركز حفظ سنتهاي وحق الله من السنة كم إذا أيها الإخوة رقعدوا كوباد إن أتكو أخردو إن الله مستعان إن أتكو أخردو سورة القاف إن أتكو أخردو سورة القاف وهكذا لكن يعني إذن كوات كين إن وحا وينقف ولبا وحا بنان بعد الفاتحة قرآن كما تيسر لك إن أخردو إن شاء الله تعالى وأني كاقوديسا إن شاء الله وحدي باتانا حبيراتي ولا لي الملي رقعد الله بعد تكبيرة القيام واحد أرانيسا شن تيربال الله أكبر أرانيسا شن تيربال تكبيرة نيسا شن تيربال مرخة تكبيرتنا واحد سمينيسا فاتحة دي بعد أخرينيسا سورة من القرآن سورة دي هاي نصور شاكنا أديكو سورة قلتها هديك لنا ما تيسر لك من القرآن أياد أخرينيسا إن شاء الله تعالى قراءة نسا نصور شاكنا وادة جهريسا بإذن الله تبارك وتعالى وحمدًا أيضًا إنا إنه برارجنه إن عيد خطبة أيه لهيد خطبة دي مركان جوريو شو قام آخرنا يا هراء أيه إنه قصوا هذا اللي إن بدنا والله هذا ولا ليه طبعًا مسألة ده هي خلاف باكوتشرة مرك هذا كعلماء دي هي قاربه وحي رجحيان جانب رجحيان قرط مرك أتكلي جات هاي أتكلي جات سلا دي عيد تكون إنه خطبة أيه ده ما آخرنا يصير وهذا متفق تاول سكوا فخصية حاجة إسكدي لكن مركا بدنتي هنا مثلا كوحتي هنا الجوري كنت كان انسان خطبه ما اخرنا انسان لسما اخرنا انسان علماء واس كو خلافين بعضهم قالوا واد اخرنا حساب قارنا واحد هذا ما اخرنا يسيد هذه اد اخري ده فلا باس وحلاليه واحده بما لها ان هبين كا سودنا حدفرنا ها سو جيدنا ها ودن خطبه دي مخان كدغا بريته خطبه دا يرو كوبان او اد فهمي كرتو او ما لا يراهدا اني نقطه ايا اسك بنان وهذا من السنه ايها الاخوه والاخوات aan run ahaantii salaadaasi deeciidu saayno soo tilmaane waa sunna muakkada waxa sunnaahayd in la isu soo wada baxo xitaa haweenka aan tukaneen inay soo baxaan musallaha yimaadaan qabdhaha aan banaanka loo saari jirin way soo bixi jireen oo nabigu wuxuu amri jiray salaatullaahi rabbi wa salaamu alayhi in la soo saaro laakiin arintaas oo dhan way tacadurtay arimaha jira ee darteed ilaahay subhanahu wa ta'ala musiibadan ay naga qaado أو إلهي مساجدني يا أماكن العبادة إلهي تبارك وتعالى هاي نوفر أيها الإخوة قضب كصدحات إن شاء الله تعالى يا يعني ربوه قلبت فرنتين يرى أن هل كان إذن كصدر يا أن إذن كلوة داقا ما يحبار سنتي وحويا بشر رمضان ولا لي المركع إذا ما إخواني وأخواتي في الله إلهي قرآن كوحكول فإذا فرقت فانصب إلى ربك فرقب مركع العبادة كفارق ضه عبادك على قلب إلهي أمر رسوله صلى الله عليه وسلم وهكذا المسلمون أيها الإخوة كذلك ضدك مسلمين تنواساس ومرك عبادك فاروقان وحلو بهن يعني عبادك على بلابان
mar haddaynu bishii ramadaan soo gudanay soomkeedii ilaahay ha inaga aqbale nina sunna ayuhal ikhwa wal akhawaat waxaa ka mid ahoo mashruuca bisha shawaale inagu soo food lahee markaasi ku xigta bisha ramadaan inuu qofku lix beri ka soomo xadiiska abi ayuub alansaari radiallahu canhu ayaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalama man saama ramadaana thuma atbacahu sittan min shawaal qofka bisha ramadaan soo sooma kadibna raaciye lix beri oo ka mid ah bishaasi shawaal la yidhaahdo kaana ka siyaami dahr waxay la mid tahay arrintaasi marka soonkii ramadaan iyo lixdaa beri la isku daro waxay la mid tahay qof sanadkii oo dhan soomay ama soon sanad dhan la soomay bay la mid tahay macnuhuna waxa weeyaan sida ay ula mid tahay ayuhal ikhwa walakhawaat alxasanatu bicashri amhaaliha man jaa'a bilxasanati ilaahi tabaaraka watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi qofka hal xasana la yimaada ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa subxaanahu watacaalaa toban jeer buu ku abaalmarinayaa waana shay badiyahu aynu ka wada warhayno oo ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu bay noo sheegeen marka haddii aad soddon beri soo soontay oo ka mid a bishii ramadaan oo toban lagugu dhuftay waa saddex boqol lix beri oo shawaal ka mid a haddaad soontana oo toban lagugu dhufta waa lixdan saddex boqol iyo lixdan sanadkuna waa saddex boqol iyo lixdan kaas iyo wax la mid ahun maalmood marka xagga ajriga ayay sidaa ugala mid tahay walaalayaal marka waxaa loo baahan yahay qofkii ramadaan soo soomay ayuhal ikhwa inaanu lixdaa berina fudaydsanin ajri cadiim ah ayuu leeyahay qofku hawaabbaa ilaahay ka siinaya tabaaraka watacaala waa ka siyaami dahr sanad la soomay bay walaalayaal la mid tahay nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam baa inoo warramay inu uga warramo arrintaasi inoo sheegay asaadiqu almasduuq aladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa marka maaha inaynu fudaydsanno insha allahu tacaala masalada aan rabo inaan baraarujiyo ee halkan cilaaqada lali waxa weeyaan qofkii bishii ramadaan aan soo wada soomin masalan gabadhii walaasha ahayd ee maaragtay dowladeedii shahriga ahayd ay ku dhacday bishii ramadaan ee toddoba beri toban beri lix beri shan beri aan soo soomini shawaalka ma soomi kartaa masaladaasi iyada ah kadalika ayuhal ikhwa culimada muslimiinta ee fuqahadu different oo maxaa la yidhahdaa opinion yaan idin odhanine waxay ka qabaan fikrado kala duwan waxay qabaan in badan oo ka midi nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam man saama ramadaan qofka bisha ramadaan sooma thuma atbacahu sittan min shawaal kadibna raaciye lix beri oo bisha shawaal ka mid ah xadiidkaa markay eegeen waxay dhahdeen qofka aan bishii soo wada soomini bishii ma wada soomin qofka loo jeeday ee nebigu u jeedaana salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxa weeyaan waa qofka bishii maxaa la yidhaahdaa soo wada soomay ayaa la rabaa inuu lix berina raaciyo amaa qofka aan bishii soo wada soomin waxaa loo baahan yahay horta wixii uu bisha ka afuray